kulan wacan oo wanaagsan idilaha intiin beexiyar taawada naga xididay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxaan daawadayaal barnaamijkeena dirada ku saari doona wararkii ugu dambeeyay gabi ahaanba naga soo gaara bariga dhexe qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida dawladda Israa'il waa yahuudi ayaa shaacisay markii ugu horeysay tirada qunbuladaha ambaba bambooyinka waaweyn ee halkii xababa uu gaaray baa lagu tilmaamaya 4000 oo tan ayaa la tilmaamaya sida ay sheegtay tirada ay ku garacday tan iyo sabtadii markuu dagaalka ka bilaabay Gaza iyo waliba deegaanada reer Israa'il ay xoog ku haystaan boqorada Jordan iyo waliba kuwa Suuriya iyo waliba wadamada Carabta qaar kood ayaa kulmaya taasi oo laga arinsanayo xaaladii ugu dambeysay ee dagaalada ka socda bariga dhexe dhanka kale dhaqdhaqaaq xoogan ayaa u dhaxeeya ambaba ka socda reer Lubnaan oo kaashanaya xisbiga sida weyn dagaalyahanada waa nimanka lagu magacaabo Hezbollah waa asagu gudaha u soo galay deegaanada reer Israa'il iyo waliba warbixinadii ugu dambeysay ee aan iraahdeed deegaanadaasi waad ku maqli doontaan tirada dhimashada ee ugu dambeysay ee labada dhinac ayaa sidoo kale ku maqli doontaan haduu rabeedma waxaan meesha ka maqneen wararkii ugu dambeeyay dalka Ethiopia laftigoodu laga soo sheegayo in dalka Eritrea ay qurub qurub u kala jirayso dalkii la isku oran jiray Ethiopia haatan isu diyaarinaya deegaan fara badan in ay kala googo'aan laftigeeda waxay noo hayaa doktor Shado oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia balse waxaynu daawadayaal ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya bariga dhexe iyo waliba dagaalada ka holcahaya ee u dhaxeeya dagaalyahanada reer Falastiin iyo waliba Yahuuda iyo saaxiibka Bidhaan Bidhaan soo dhawow aad u raa saaxiib kulli dagaaladii way sii cusulaadeenba warbaahinta Al Jazeera iyo dhan walbaba waxay qoreysaa inuu dagaaladii sii cusulaaday bal horta warbixinta aad hayso noogu bilow tirada dhimashada meelaha la kala marayo bal arrintaas ku soo dhawow horta tirada dhimashada tan iyo sabtidii markii ay bilaabatay weerarka ay qaadeen islaamiyiinta xamaas inta badan dhimashadu waxaa hoggaaminaysay Israa'il balse hadda dhimashada mataqaana waa isdaba martay maadaama ay duqeymaha ay aad ay u badiyeen reer Israa'il dhimashada inta ka shahiiday reer Falastiin waa 1417 qof ka shahiiday halka Israa'iilna ay ka dhimatay 1300 inkastoo ay isku dhowyihiin tirada dhanka dhaawaca markii loo imaado reer Falastiin waxa ay maraysaa 6200 halka Israa'il iyadana ay marayso 3200 ay marayso marka waxa kala qadqaadeynaa marka reer Falastiin inta ay kala yihiin waxaa la sheegay 447 inay yihiin caruur ay dhimatay Ilaah u naxariisto 248 iyagan waa dumar inta kalena mataqaana waa rag caadiya oo weliba rag dadka waaweyn mataqaana u badan yihiin inta kalena kulli dagaalka ku jiraan marka dhimashada intaas bay mataqaana ay maraysaa ilaa haddana labada dhinac mataqaana ay weerarkii waa u socdaa gantaalada inta badan mataqaana aad baa isku weydaarsanaya maanta xamaas waxay sheegay inay galeen magaalada Asqalan oo mataqaana ay ka wadeen howlgallo badan oo maalmihii dambe ay garaacayeen sidoo kale militariga xamaas oo hadda militariga Israa'il dhawaan hadlay waxa ay sheegeen tan iyo sabtidii gantaalada ay garaaceen ama qunbaladaha ay ku tuureen Falastiin gaar ahaan Gaza inay gaarisay ilaa 6000 oo qunbaladood inay gaarisay bay sheegeen waa tiro aad u fara badan ay ku garaaceen sidoo kale waxaa mataqaana ay hadda gabi ahaanba meesha ka baxay baabaaya cuntadii biyihii layrkii waxyaabihii asaasiyaadka dawadii dhammaan waa goobsi lamana helay ilaa hadda cid mataqaana ka caawinayso Mareykanka maanta waxaa kulmay maxaa xogay arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken iyo waxaa kulmay wasaaraha dalka maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu waxyaab badan bay ka wada hadleen ninka la yiraahdo Blinken aad buu hanjabay maanta oo uu yiri waan u aari doonaa dadkii mataqaana ay laga dilay Israa'il isagoo weli dadkan dhintay masaakiinta u leynayo aysan arkin marka uu hanjabayay hanjabaadiisna mataqaana waxu badneyd in uu ka raali gelinayo Israa'il dibka soo gaaray mar dambe loo noqon doonin tilaabada ay qaadayaan inay noqon doonto mid mataqaana isla mar dambe lagu soo xadgudbi doonin waxyaaba noocaas ah uu ku cataabay marka nimanka reer Falastiinna go'aan bay mataqaana ay gaareen oo ah ama in la ictiraafo
إني جورستان أما دمادان واحد كله كده حيو مجرتو لين مليان إبر بقى متغنى غزة يا كنول لودا مليان إبر كان دي دوات كنوريين لو يريد تلقى سو قال لو يريد مثلا ويحرين ما يخو لقى بحنا متغنى ملحن مركب دوات هالك متغنى يا كتهن لبنان وحكى السعودة ردغ أيضا وأي وضان نمكى حزب الله نمكى عدا إسرائيل جنت عليه وقرا عدي قرأت ماشى أيضا يقرا متغنى جواب تذكر لي ولا قصة جية وما يسو حمل سمينين لكن أيضا لقطة إني سو قلنا يا أبو بنتها رداغ أدو حوكن يا دنكا بريا كونفورتا دلك لبنان يا مثلا كاسعونية سيدو كلمانتا وحي قراعضي إسرائيل دلك سيريا إذا مثلا قراعتان يا أوكيستي كتي مركي كدرينتي قيف كمي سلاميين تحركا كوسوغن قرها نمكي اللي تري آيس آيس يقا أيدي هنتي لابن قادنا إذا قراعتان كاس وشوابتي دلك تونسيا waxaa ka bilowday mudaharaad aad u xoogan kaasi oo lagu taageerayo reer Falastiin lagu cambaareynayo dawladda ay leeyihiin oo ay leeyihiin arabay waxaad u aaminsantiin ma dadka masakiinta weelaladiin ee carbeed ma dad u gurmataan halka idan ma taqaanay dadkaas waxay sameeyeen isku soo baxay maanta ay sameeyeen dhawaan waxa kulmi doono ama ma hada waxa kulan u socdaa boqorka la yiraado Jordan ama dalka Urdun boqor Abdullah II iyo Maxamed Abbas madaxweynaha dalka فلسطين إيجا مثلاً كلهم بقى صعود حساسية لقى عشرين سنة واحد لقى السماء ده كان ما تدا إيه دمانة يا وحياة الله يا بكرة وحكم ده فلسطين إذا بعتدا إيه كده جنتها ما اللي ده رام الله يبقى موجش ربع واكو وإيش كده جنتها هي قدس فائدة الجنة لكن قلبتها إذا خبي لو تمت على الدقين تا أدي أما الدقون ما الدقنانين لما كان مثلاً إسرائيل قف قصوا عربي ودقنانين واكو اما مصر هنقضوا اما فلسطين هنقضوا لكن الله وماش مملكة عباس عباس وكجروي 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 اذا مش دب مثلا كما تاغنا نيمان ما تاغنا اسكا باخيه اسكا جوجو واحد دب مش اذا كما جرو حتى مظاهرات ما سمين كرام اسكا مسنين لكن ماشي الباب انيو وان ما كان قزه وما تاغنا دباتها دي كتاغنت هي مركا نيمان كعربيد ilaa hadda ma tan wax tilaba ay qaadeen malahan iyadoo waliba hadda ma tan xogay arimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken oo ku wajahan yahay inuu tago dalka Saudiga iyo Qatar iyo Lubnaan iyo xuta ee maxkara ee wadankan ee sheeg maxuu aha ee hadaan ka hadlaynay Urdun iyo wadan badan carbeed iyo ma taqaan yumaari doona isoo kala hadli doono arintan iyada ah iyo qadiyada ku saabsan in la taageero Israa'il ma illa taageero buu ololaynaa hadda kama ololayn sayso ma hay intu ololayntaas weeyay waa gartay qoladan marka shulugyada weyn ee arbeed iyagu maxay maxay dabacsan yihiin xukuumta xukuumtu de hore ma taan ayaa xiniha laga siibay waxay qaban karaan malahan hata ambaareenti oo riisiba matan aya laga leeyahay in ambaareeyaan iska wada in wax ku taraan wadamadii la lahaa eegan way soo galiyaan oo waxeyn doonaan sida Turkiga iyo Iran iyaga waxa ambaareen bas iyo noqdo ay kaatay way iska amuseen wax jabhadaha matqanay dhaamo malahan sida hadda Hizbullah ayay isku yardayeen oo riisay la kaato iska dayeen waxa la tilaabi qaadi doonaan nimanka xootiyinta way soo hanjabayaan meel soo maran malaha nimanka Afghanistan waxay leeyahay anaga arab way no banay wadada anaga mareenay meel marna si marin ma Afghanistan baad ha anaga galeenay laakiin iyaga marin ay maran ma hayso arabti ama tan ayaa xagaasi yaa ka hayto fog yiin aasiga fog beegay ma tan ay degan yiin warshidka no banay leeyahay ha layana nimanka wax ka qabanay anaga naqaanay no banay laakiin marka meel ay ka imaadaan yaa ma jirin baa aad uga fog yiin waa gartay aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal badan buu ahaa kaasi oo inta badan indhaha ku haya xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda bariga dhexe u dhaxaya dagaalyahanada reer Falastiin iyo waliba yahuuda dibka ku haysa dadka shacabka ee reer Falastiin wararkii ugu dambeeyay ee dhanka Ethiopia hadayno u dhaqaaqano xaaladda Ethiopia waa ay qasan tahay dalka Eritrea ayaana u alaabo urursatay sidii ay u kala diri lahayd an iraahdee dalkaasi Ethiopia waxaan la tilmaamayaa ama aan hadda ka hor aan sheegnay in dalka Eritrea ugu yaraan 200 oo kun oo ciidamo si gaar ah u tababaran inay dhankaasi wqooyiga ay ka soo galiyeen si ay u kala furfuraan ciidamada makala kayaaga ee dalka Ethiopia sidoo kale arintan ayaa xiisada ku soo shubaysa kadib markii ra'iisul wasaaraha iyo waliba guddiga ugu sarreeya dalka Ethiopia ay ku dhawaaqeen inay gabi ahaanba qabsan doonaan dakadaha musawac iyo casab ee ku yaala dalka Eritrea oo ayagu islahaysiinayaan hadaba arrimahaas iyo waliba qodobo kale oo ku saabsan dalka Ethiopia ayaan ka wareysan doonaa saaxiibkay inta badan ninka ka faalooda waa Shire Shire soo dhawow waan dhawaa saaxiib farqada waa aad wad mahadsan tahay dalka Ethiopia horta dagaal xoogan baa ka socda gobolka Axmarada oo moodi dagaalkii kala baxa oo dawladda iyo u dhaxay xoogan gafaan ee dagaalka dawladda muddada ma kula jiray ay hadda mar kale isku bilaabeen jabhada aan haybtooda la gelinayn iyo milishaad aad u tira badan ayaa weerar culus waxay ku qaadeen xero milatari oo ku taala duleedka magaalada Baxardaar
عاصمة الدين كأحمرة هلك خسارة بأمبكر الشيء ميت بدم با ودوين كدم ورم باليس حقه هلك زك إمانية جمهدان هاي بتوضل ما قرني لكن حلا واجمهد إن فكرة هان إن أما كجرب دجالنت حقه قفانه وها قوات وجمهد دجاناس لقدر واقعي حرم اللي تلو ماشى سعي وير حقوق هذا قاد ما بربر بعم بينو جستين بس هالكيل أدو ترى بدنا هالكاس هو كل عين أيضا مركز دم بس لقى لي بروح لو يقان أبوله وها بروه وين أو هالكاس كويلا بس لقى لي ولنا حبده هالكاس سحوله وقص عنيسة وأنا وحين قيب كتير بالي دق على ذن فله اللي جبت إمارة هاي عن عدد عن كل هينا سيدا ما لنا هو نعيا كاس عنيسة قبل كحمارة سيدا كل قبل كوالله أيضا وحكاس عنيسة كونفرت والله ee dagaal culus ayaa ka soconaya u dhaxay militariga iyo xogaga faano dagaalkuna marba marka ka dambeysa deegaan hor la ayuu ku sifidaya xogaga gulo waaweyn ayay kala sheeganayaan ee ayadana magaalada yaqaano milaja oo aha oo dambara iyo deegaanadan barweyn la dhaho deegaanada balaadhana ayadana gobolkaasna dagaal culus ba ayagana ka socdo xogaga faano ay dagaal rogaa culis soo qaadan waxa saacadii la soo dhaafay faano waxay qaaday baa leeyahay ugu yaraan 12 weerar kuwada FKC fariisimo waaweyn iyo magaalooyin ay militarigu ay awood ku lahayeen ama waayada ugu dambeeyba militarigu si weyn uga dhaqaaqay ayay faana weerar ku qaaday saacadii la soo dhaafay dagaaladana khasaaray dhimasho aad u tirban ba ya ka dhashay xariiqa weerarka lagu qaadayna waa xariiq ay ka hawlgalaan ciidamada madaxtooyada ee dhawaan gobolka xamaar loo soo daabulay xariiq ay ka hawlgalaan waa ciidamadu khasaaraha baan soo gaaray ay faanadu ay meedkooda ay meel kasta ay daaysay waa ciidankii madaxtooyada ciidankii abi axmed uu sameystay oo gaarka ciidankii waa halka horta dagaalo culus ayaa ka soconaya dhanka kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ka hadlay ayadana dagaalada ka socda فلسطين iyo Israa'iil buu ka hadlay marka asagu Falastiin wuxuu yiri waa nimanka Falastiin anigu intaan ka ogahay biiri waa niman dimuqraadi ah waa niman raadinaya xuquuqdooda raadinaya biiri markastana reer galbeedku waxay jecel yihiin dulanka iyo gumeysiga iyo dad ay xuquuqdooda duudsiyaan marka aanu marnana ma taageerayo biiri waxa ay reer galbeedku wadaan arintan si weyn uga soo horjeeda waxaan fikrad ahaan aaminsanahay biiri Falastiin in dowlad loo dhiso lagana soo horjeesada waxa ay wadaan biiri Mareykanka wuxuu dabada ka wato dhan in gees la iska mariyo ayaan taageersanahay biiri marka abi waa wulhog buu noqday soo lama dhigi karo ninkar wax weeyaan uu cadayso fikirkiisa abi Mareykanka ku soo horjeedaaba asaga ilaa xukunka waqti uu qabtay si Mareykanka isku fiicno way isku dhacsan yihiin Mareykanka TV la falsafteen waa kii ka guuleystay ee maarta ay ka diiday waad ogeyd waa hadana wakiil Birkis ka raacay dalalka Ruushka wakiil la saftay ee Ruush iyo India raacay yiri anu dalalkaas raacay heshiiska la soo galay ee hadana iyagana ay u fidiyeen goobasha YouTube ay dhahan YouTube waan kugu daray xulafaysiga dollar waa hadana ninkii uu ololeynay in dollarka laga guuro lacagta dollarka loo lacag fiican la sameeysto oo dollarka Mareykanka la diisay asoo Mareykanka lagu xumaanayo marka wax kasta oo Mareykanka ay wadaan abi ma raba asagu marka hadda wuxuu yiri su'aal marka laga weydiiyay xaflad aad sabab ka dhacday yaa wuxuu yiri anu Falastiinantaas aan mar walba xantaa gaarsan dadka la dulminayo wiil Falastiin waxaan arkaa inaan madulmiyay inaan lagu soo duulay inaan Mareykanka dad ku dul abuuray markastana nimankaas aan u garab taaganay wiil dawladaha taageera Falastiin ama dawladaha maartay wuxuu yiri kaag dhaw waxaan ku talin lahayn inay difaacaan sidoo Mareykanka Israa'iil u difaacayo inay difaacaan ayaa kula talin lahayn wiil Mareykanka duu xabad ila iyo xabad ridaan dawladda Islaamka wiil wuxuu yiri dalka Itoobiya markii Itoobiya ku soo qaaday tusaalahan Itoobiya intay jirtay dadka difaacay muslimiin baa hayn wiil Itoobiya wuxuu yiri muslimkaas ku dhisan tahay dii Itoobiya muslimiin aan noqoto oo isku baabeel aan wiil dadka wuxuu yiri anaga muqaddaska noo ee tir dhahaadka noo muslimiinta wiil dadkan wax ka qaadanaya fikradaha muslimiinta wiil Itoobiya ma muslimiintu ay dib u geystaan mid Itoobiya muslim ma qulayn muslim Axmed Dumiye wiil waxa wax dumiye wiil Mareykanka oo maalmo doonay midanahooda inay wax ka raasan laakiin muslim baad loogu soo islaam waxa la leeyay Israa'iil muslim baa ku soo duulay muslim kuma soo duulay waxa idinka ku soo duulay kuwa ku soo duulay Mareykanka fi Israa'iil ku soo duulay muslim kuma muslim Axmed Dumiye muslim Axmed Isaabir marka abina arintaasi halkaas ayuu uga baxay sidoo kale aqoonyahanka dalka Itoobiya abi wuxuu soo jeediyeen in badaha uu sheegay inuu qabsanayo inuu cadeeyo inuu cadeeyo wada hadal laga galo dadkana loo soo bandhigo dadka Itoobiyaanka inay aaraahooda dhageysto oo kaliya talaabo iska qaadin oo haduu kaliya talaabo iska qaadaya wuxuu filayn inuu kala kulmo haddii shacabka Itoobiyaan garab ku sin waa in shacabka Itoobiya afti laga qaadamin in bad la aadayo bad waxba laga filan karaa bini heshiisna waa lagu tagi karaa bay dhahan heshiis la aan oo sida aad rabtay dagaalkan way ku tagi kartaa oo wadana isku qabtaa isku dayi kartaa laakiin waxa weyn dadka Itoobiya laga qayb galiyo dabku dadka horta bad ma rabaan badan haba rabaan badan ma yihiin badto ay amsiin ku dagaalami doonaan mustaqbalka dambe badalkii tuuba inuu weydiiyo bad wax ka amsiin bad bad dadkan wiilood meel maqala bad ma bad cas ma laga siiyo dadkan 4 sano ugu dumaysi
بدو ماين أركبين وح كوري من جزء كسوري متى تكي هرم وايد بانجيل كوري هي دتك ما الله صبرني بدو حتى تكي توبي وقوم علي وقوم إذا أدرس إنه أدرس كالفوق هذا ما أنت هذا بدو عدو عد كودي في عيسى مالي إلا دتك فكرة اللي في عزيز يوري توبي قوي اللي في عزيز يوري كسو مالك مو يرجو يك جوجا ما رتاي حدو هذا ما تكرى جوجا يك السودان جوجا وإلا ما تط لو يزيو بدو حتى بدو أنا صو أنا ينعف جدا ينعف جدا يبدو يي حاجه تاريخ غير بل بدل عصيت كوكر ويسرو ويسرو هي وانا دكتور توبو سو بدك تبالي هي تعال ريزيرو زارو خير وان وان انا حقن سو سي وانا جواب دمن سو سين دوربي مركاسي مو وخه كبقيا حديو دي كو دواقو دحو ايرتريو او كلي اما جيبوتي او كلي ودمده بدا عسله ان مغرس هلكاسي دربا اي فولكان كا قرحدميو كبقفنا فولكان اني دغال انتو لو خوغن كغه هوريمادو شعب كي توبين اي دهان با ay dabarka joodiyana hadhay dhahama bad aanu meel aanan lahayn kuma dhibanayno oo dad askarta hata ay diidab u dhaadaan dul aanan lahayn kuma dhibanayno ee marka dadkii toob weyn la abaabulo oo badal la fahansiyo bad waxay tahay kadib ba waxan la aadi kara dayf aidan oo tahay haday dhibeyno tahayna ayna waxba ayna wiilashayna dhimashay ayna u raadsan bay koodan kulli waa eritrea ma aanu malayn haday meel kale tahay toobey kuma ka hadlen eritrea kuma ogtiin in wax laga dhayfin baal kul koor geeni doonan taan bay amsin weyn eritrea sidoo kale aqoonyahanka dalka Ethiopia waxay soo jeediyeen maali in ciidamada liyuboolisiyada ra'iisul wasaaruhu soo celiyo dalkan Ethiopia nabad ba hanjiri waqtiga ay liyuboolisiyadu jireen Ethiopia colaad oo gaba reerin baa yiri marka barnaamijkaaga liyuboolis kala dirka aad bilowday saar waxay soo qaadeen dagaalka Tigray wuxuu ka qarxay baa la yiri dagaalka Tigray wuxuu ka qarxay inuu Abiy Ahmed markuu soo yimid inuu bilaabay gudiyo aha Ethiopia ciladeedu waxay tahay liyuboolisiyada ciidamada qabiilada inay ciidamo awood leeyihiin ee dawladdiisuna ay markasta ay u taagantahay inay kala dirto marka waxa halkii dawladda Abiy Ahmed haddii nabadda Ethiopia rabto waa inaad liyuboolisiyo soo celiso hadda gobolka Xamarad soo lagu soo qaatay gobolka Xamarad waxa halkii dagaalka faana amaanta kulli jid kama dhaceen baa haddii liyuboolisku jir lahayn gobolka Xamarad waxa halkii amaan buu liyuboolisku san gacanta ku hay amarrada dawladda ayaa ka shaqeynayay laakiin markii aad ku dhawaaqday waxaas ka dhashay baa la yiri marka Abiy Ahmed waxa lagu la tiri inuu ciidamada liyuboolisiyada uu dib u hawlgeliyo qolal badan uniform kini dib u tasha qolal amaan ka soo aqooyay waxa hadii maanta liyuboolisku isku yeero Xamarada ayado boqolkiiba 80 waxa la yiraahdaa raaceen faano haddana sida ay tahay in walba darajada qaada la dhaw waxay u badan tahay in barnaamijka faano uu fashilmo oo liyuboolski ay noqdaan niman maartay ceyb ka saleena in walba xaridiisi iska haadiriyo ayuu badan tahay inkastoo barnaamijka ay dadka kooda kan khayaanay inay tahay oo faano lagu jibinayo oo faanta in liyuboolis ka soo laabtaan jimaadaan kadibna markii gacanta lagu dhigana la dhawaayay aad falaysan fara taasina u badan tahay soo kala qodob keenay kala waxa waaye ee dowladanka Soomaalida waxa la yiri dowladanka Soomaalida waqti wuxuu marayaa baa la yiri askariga booliska markuu xeerada qorigiisa kala soo baxo oo metelba ka soo qaad dhowr xabood baa la soo siinay qorigiisa soo qaad magaalada Jigjiga soo aad baa la yiri markuu soo laabto xalay shalaan sharaf loo leeystay shalaan sharaf loo taagay haya shalaan sharaf waxa ka dhigan taa la yiri meeqa tuugbad maanta yar xabad ku riday meeqa tuugbad la dagaalatay qorigaada nabad kula soo noqotay soo qorigiisa hay markuu soo laabto oo je muqriyaha marka laga furnay baa kaniga dhahaba laga qaadanay ciidanka haye marka magaalada digto xalay tuugaga dilacday ko askar waduntu magaalada qoris la soo laabto salaan sharaf ablo tahay warugle daraja ablo siyaaba haye ina inta digdiga aad oo suuqa gashay adoo qorigaaga wataad soo laabtay haye darajad ku qaadanaysa ya ka furnay marka tuuga furnaysa la la garanayn haye oo Soomaaliya Itoobiyaan bal oo hubaysan solada ku baysan bangada ku baysan askar wala suuqa ban dab qoriga laga qaad iridaaga bax walidi iridaaga bax waa ku qorigina laga iibsha ha qorigo balaga qaad laga weesanaayo xog baa looga qaadaa qorigina durbo wala siibsan waa durbo qorigi durbo wala siibsan haddii waxba lagu dhiciba habeen kasta waxa lagu dhaa bangiyaal lagu dhaa lacag lagu dhaa dukaamaha lagu dhaa gaari lagu dhaayo gaari intii daruurka lagu qabtaa lafuraan ugu soo wareeji irinta ka baxo youtube kale la laa gaari ma jijiga ha waxa ka dilac waxa ka dilac aleeni gaari goob lag xaysan ba haye qorigi intii lagu qabto oo gaari ga furaha wareejiso ya haddii aad lagu katiinay buudka lagu galin ama anti lugu katanay dooga godka lagu tuuro ee gaariga la YouTube kara la laadiba gaariga saas ka tagtay wax ku raadin la damar maray marka hadii waxa baabili hadu gaaran waa basba baabili hadu gaaran shaqo kuma rumiy askari gaarigaas taarikada ma laga tuurto rumiy lagu dhijin marka saas kaaga tagay marka hadaaba adoo askari boolis ee dowladeen waxa la yiri inta aad tagto aad magaalada aado oo xaraa dib ugu san adoo qori wada taliya waxa la darajo ku simaray in qori ilaalis ayuu adu surgadoore waad surgadoore jigjigaan ogeyn in hadiis ka daay adoo waxba ma sameeyna iska hadaa baxsadada ayaan weynayd aad nabad guriga ku joogtay ayaan joogay ama inta halka maraysay haye oo xaalad
سورة كدونا ودك سوين أي أولا يابن واي أرين تاسانا يا وحال يري جيجيا دك أت واحد على يام بالي يا رك در الجل وسيجي نقولوا الله صلاة تن كده لعاي واقر ويرين تان مقالة جوي أنت أسجر بخطر جلي لكن حب بنقوله فقط ما أرجر بنقول ركب الدار لكن قولي والله صنور هني جاي وفلا واقر رك بنا أيوة حتى كبير لقفت يوم هذي كبي يمر حتى درجون لقى قات درجين نكلا سكعد نك جاري هو ديك حاجتي يقول وقات نكلا سكعد تبي أنا أي ثانة يكون على بالي مرك وتجيجو أيضا أيضا حال ده دوم حال كاس داعمك حقول مريسا أي مريسا داعمك هو سيزون تذكر إسكال أنا جان وإمانا جان حال ده وسيفا فيزان وعاف ما ده وين ودول ديان سماري دونا أكيد قبته نمجرو أيضو حال ديان سماري أد أد لقى ديرنا يو أمن يقولوا أد حنجة أمن يدينك أدي أد بحنجة قاعدة قبيلة وهو كسكور صلاي قبيلة بس قاعدة يصير عليها لي الكس سكت في عاد كير جروا قرية لو ضقيبي ملشيات كبا يدك كلهن دول كان إنه إلى أنا جم شارك الإنسان دول مشار بس اللي ملشي دي قبيلة بس ملشي هذه بس هو يساعده مرك مش هو مارس كساس حالة هذه أد بعكرين هاي دول دينك سماله آدي آد بدو ما هتسنت هاي نكا لغو مقعابو شدو داو ديال حال دا حد الكيتو بينا إما ها أيي نو كوكو بينا وحاك لو أن يرجل لي عدونا حال دهي أودن بيي سومالي لان إيو وليبا كونفورتا سوماليا سيدا الله سعطانا ديغان دا سومالي لان إن دوالبا وحاك تاغان خلاف حوغان وود هيا دكا دغان ديغان دا سي وحاك لو أيضنا لبوين وكجر عن الاهده كونفورتا سومالي هذا قدبا قدبا عسي وها أنت بدن إنها كوها يوصلن ده إنها يا صاحب كي جور جور وبرشلو وده فرق ده ما سنتا بالسومالي لأن أنا مكوب اللون وما حقدم به سومالي لأن تقال أدو قرار أيك دعي كاس أول حي دول بحنت يبش هبرجع على كوها سو سكوت تقال يدكان كبوه اللي يقرر لوجود أنت ولا حس مالمي لا صدق في أن تقال حن أيام مسك دعي دور قف أيام كده متي إلى تبني كل لقدا وعنده. إيه. مرك تقال كاني وحصل كوه حياة بالمية لصدا في حجره هو بأرورسي. سلام مرك أنا دجانا ده إن قرر لقط دجانا ده كله دوبه. أيام لسكو هستي. إن جراد كم ده جراد ده إس إس بوهر لجارة وحكو باقي إن نبت. مرك أصل وصل دباله أدت كدجان كمان دام ده الرجورة يهين يدت محلي رت دجانا سكو دخل. إن تقال كأي قبوجيان سلام مرك أنا سن نبت كوه ده نولدان. لكن ده مصبيح إمام الكيسة وحاشكو مقن عسنا وحيره تقال إن يسي ودان. مال البدغال نكريدان دتك ديغاك اسكو ديران بيلاه دريسك اسكو ديران مركا ان من لي يراهدو هبرجع على غران سولو مدو اي اااد او كعسنو بري لا سو دافاي دغالدا اااد او ودي دنكا اي قورو لوغوت الاي دنكا مخالي دها ان جيتكا دير مركاسي اادو بوهول اي تولو حد او دو 30 كيلومتر بوهول او جيرتا دغال كو قرر كدعي مركا لو نعبو حواي ان دغال اي او دير غروبين لكن جرات كانوا حكوا باقي إن ميسك وهذا الكل سوي ما ذو سامين تا جود إس إس سي يسمون لان كده حيسو إن جونيت هاي قديدة سنين جونيت هاي لكن ده كان مدام إيه ده درسة أنا ده قال كجوجيان وده قال كان إسكت صعدوا أبرر بالسلاينا يا هذا عرقة وده قال كده عي دور مال كهر أنا خرول وده كده عي هذا نو كان بوه لدولت كده ده قال كده عي مركا إنه حسوا قادي بيش هرجع على ده قال حسوا قادي ونمن كان إس إس سي أيقوا لوسه دولة مركا أردت وحكينا سامر المصبيح قرشي أولها إنه ماله بده قال كده يعني وقت دقال دي قدها كسعودي على شاهد إيماشا اللي رعي لفوين لا رولكاس إن دقال دي كسعودي سو مالا قده ذا ولو جراء هادانا كانا وقوسي دراي أو إسسي وحال اسكو دراد كد دقان كو معنا درسك أها وعلا شيء كو دعبا داقسن كده حيس هادانا لسكو سي درا مركا حامل إسا دي مصبي حسيدة لشيغا إنو كده بي أو دقال كيولي أو كرخ مركاسي كسي ريحايو دادك شعبكا rawan in durbaahanta iyo Soomaaliland si toos ah inuu kala guuraan ee arintan waxa keenay sadibaata aad weyn tada kale ee jiida hor dagaalka waxa gaaray ee loo maalin ka hor wasiirka arimaha gudaha ee ninka ilaa maxamed kaahin kaas oo asaguna isku dayay inuu dagaal ku bishgareeyo oo rabo inuu gumeysi deganadan kala soo weeraro si markaas asagu ku sugan la dhaho waa dhaqaaqay Musbiix Cabdin Maal Buuxaleeyaha dagaalka waa socda ee nimanka noo ku sii gurgurneena mar marka dambe Soomaaliland ka sii qabsaneena taas oo lagu qancinayo sida Xasan Maxamed lacagaha lagu cunayo dhusmareebo kale ayaa ku bilaabatay ee Musbiix bi ayay noo xallay rag horumar sameeyano muqaalo inta loo duba xallay dagaal ba socdo marka arimahaas oo kalna way jiraan oo dagaalkii labada nac u deer garoobayaan musan waati bari la soo dhaafay oo dhulka iska gadanayo dhaqaalaha aad ku farabadan arursanay hadana wax cusub wariga leeyahay meesha wax cusub wariga doona burco halkaas dhulkii danta guud iyo aydan oo kala wariga doora si uu u iibsado dhaqaalaha farabadan uga helo
marka in Soomaaliland xaalad cagaf fiican kuma taagdo in maanta ay shalay buu xalay waxa qaramada madaw loo gudbi liiska dadka ee dagaalada ee markaas ka diyaar garay oo macnaha la sacano dadka ku laay ilaa goojacade 9kii bilood socday dadka dagaalada iska dambeeyay duqeymaha faraha badan ka geysanay ayaa markaas la diiwaan gali waxaana ku jiro ninka hadda jira Faisal Cabdi Bootaan oo xiran oo maxbuus ah een mahad cabaashe oo haddana Soomaaliland la socdo ka barbar dagaalamay Musabbiix Cabdi iyo wiilashiisa een Axmed iyo Maxamed waxa kale ku jira een Nuxtaani iyo Wasiir Maxamed Kaahin een arimahaas oo dhan marka dadkaas oo dhan waxa la leeyahay waxa loogu gudbiyay liiska qaramada madow dadka laaya ayaana loogu daray sida kale een waxa fakaday een xalay arintii maalinimada een shalay ahayd waxa baxsaday in lagu magacaabo een Nageeye oo ku soo jeeda Soomaaliland kaasoo isku dhigay ururka Al-Shabaab asagoo bara jaamacadeedka ah magaalada Muqdisho haddana ah abwaan markaas Soomaaliyeed oo la yaqaanay muddo 8 bilood أهنا مقالة مقشوك سقنا وحياه الله ليه بأي كم نقطي إيه نكا مركا ما حقيقة وذيدة نكا نو كم دي هاي قلود كبير مسواون وكبير وكبير نكا نو كبيري نكا لسكم الشيء اللي هن سجان بين لها مركا وكبير نكا سو ما لنا مركا إن أرمي هذا مرة بقى إن وحلي إن الشباب يأجوا حرر إليه بلا شك واي سبته إيه نك أور الشباب حرر حلك قبطن أيجوها نك أودم بين أيجوها كان هذا الحل سوقه هنا أيجوها كان مركا محوك الدوني بالله كان ما سوي محوك سوق الدور مش باش الد هرت لما أجا كونكشن jiro laakin asagoo xulay xilal oo haya Xashim Maxamed ka qaaday xilalkaas barka laga qaadan waxana qeyn nimankaas u galay laakin arinta waxa leeyahay connection kale inuu jira laga yaaba ninkani dhowr usbuuc ka hor wuxuu tagay Hargeysa wuxuu tagay Burco Muqdisho ku soo laabtay kadibna waxa ku xigay dhibitaankan inuu nimankaas u wareegay marka qorsheyn aad u waaweyn ayaa jiro warar kale oo aan la xaqiijin laakin soo baxay jiro waxa leeyahay waxa markaas la diray ninkii aan u qabilsanaa aan warbaahinta ururka Al-Shabaab oo ahaa wiil dhalinyaro Soomaaliland ka soo jeeda dhowr laatin jir ah ayaa duqeymay Mareykanka lagu dilay marka ninkan waa ninkii lagu bedeli lahaa waa karta oo siyaasad kala meesha la ciyaaraya ninka afayeenka aan Caldeero hadlay ma aragtay wali ma jirto Caldeero maxbuus wuxuu ku yahay jilib marka ninkan waxa waa ninkii ya xabsi marka Shabaab ka xabsi dhaxdooda seesto marka ninka afayeenkan waa ayaga ninka Ameerika ugu sareeyna waa ayaga Soomaaliland marka ninka warbaahinta wixii uu soo sheego Caldeero wixii uu sheegay waa loo soo qoraa haddii wax qalad sameeyna asaga qorta loo dheereena marka ninkii oo u qabilsanaa warbaahinta oo nin dhalinyaro ahaa Shabaab ayaa la dilay leeyahay ninkan marka oo goostay Nageeye leeyahay haddii xaq u galay abwaanka wuxuu noqon doonaa afayeenka warbaahinta ururka Al-Shabaab ayuu noqon doonaa shaqada sunna wuxuu noqon doonaa ninka Axmed Diri bedeli doona horeyna waxa uu taqaanay Axmed Diri ka hor Axmed Gudan ayaa ahaa oo asagana xaq ka soo jeeda Axmed Diri iyo Axmed Gudan labadooda hooyo wada dhashay kasii gudbo Ismaaciil Caraalin leeyahay oo hadda ganacsada ka burco ayaa ka hor markaas ahaan jiray ururka Al-Shabaab muddo 3 sano ayuu xilka Al-Shabaab hayay waxaas oo dhan marka waxa dareemi kartaa in connection weyn oo Shabaab iyo Soomaaliland ka dhaxeeyo inuu jiro teda kale jihadku waxa la isku raacay in dhanka koonfurta Soomaaliya bis inuu ka jiro Soomaaliland qarax lama geyn karo wax dhibaato lama geyn karo aan qof weerar karta malahan waa loogu talagalay dadka marka akhliga oo saaxiib ku ah Hargeysa waa amni qaraxna kama dhaco Puntland ee meesha ila garowe ila kasoo bilaaw ila Kismaayo ila Muqdisho waa xawaaye in qaraxa ka socdo dadku way dareemi karaan sababta marka Muqdisho qaraxa lagu soo celcelinayo la isweydiiyey waxay dhahayn nimankan ilaa aqoonsi la siiyo qaraxa Muqdisho ka dhamaamay dhowr qofooda ka soo yeeray oo cadna aadan ay ka mid tahay wasiir ninkii BK Lijra fanaanka ah jiray ka mid yihiin Muqdisho haday sii deeso Hargeysa oo maamul madax bannaan ama dowlad madax bannaan noqdaan ayagana markaas qaraxa uu ka dhamaanayay marka waa waxaan wax connection dheer oo xiriirsan oo aan dhamaaneyn dhaqaale fara badan ku bixisa xadda lagu leeyahay bil walba 200,000 oo doora wax ka baxdo Musabbiixii maamulkiisa oo markaas Shabaabka la siiya si Soomaaliland aan loo soo weerarin koonfurta Soomaaliland dagaalka loogu sii wado nin ayaga ahayn afayn kama noqon karo nin ayaga maxaa la yeena warbaahinta ninka ugu sareeya afayn goo caal dheer waxa ma sheega wax sheega loo sheega ninka ugu sareeya warbaahinta waa Soomaaliland ninka ugu sareeya ururkaasna waa Soomaaliland ninka sugaayna waa Soomaaliland marka arrimahaas oo dhan waxa marka awood ayaga buu meesha de qoladaas iska saaray ayaga haysta qof kale ma jiro beelaha daaroodka iyo hawiyaha iyo raxweynka awood ma laha rubu waa taaragtay inuu ka cararay nin Ibraahim Afgaan leeyahay macallin Burhan rag leeyahay oo ayagana Shabaab ka tirsana hadkor korimada Axmed Gudan waqtiga nolaa markii korimada dhawrsan dad leentaan macquul ma hadda la iska soo qabtay libreena macquul ma aha nidaam la imaada labadooda waa qorta loo dheereey kadibna Axmed Gudan ayaan markaa ayagu waa ragaas ay ahaayeen dhanka ay oqoyay ay labadooda ha marka waxaan dhan mujada wax isdaba socdo waxaan waa connection dheer een ciidamo fara badan oo beesha isa ka soo jeeda halkan ma joogan laakiin amirada ragu ugu sareeya bisa joogto oo hoosha soo wado furiyaasha marka
dadka hadda marka ayga dhaxdooda shabaabka laba oo kala jabeen waxay kala jabeen hawi idaarad isla socdo oo isku dhinac dir iyo raxweyn iyo beelaha kala yar ka ayga isku dhinac waad isaaq lagu daray isaaq oo dir isku jiraan magta isku yihiin iyo raxweyn isla socdaan hawi idaarad isla socdaan waa taada dagaalka amaad karta ay ku dhaxmaray ninka nasaga ahmed diri ku dhaxmaray hargeysa meel yiraahdo iyo jilib intuu dhaxayso dagaalku dhaxmaray dhowr maalin ka hor dhowr maalin marka dad badan iska dileen lix qof iska dileen 12 kalena iska dhaawaceen arintan waxa ka bilaabatay dad isku qos yihiin mahad karataa ayaa la xiray oo beesha wargir ka soo jeeday ninkan oo ka xanaaqay dagaal uu qaaday halkaas isku dagaaleen arintooda hadda wali aan waxa way la sar fadhiya waqti walba dagaalmi kara marka shabaabka ayaa kala sheekiyay ayuu dhibaato badan haysataa raggan Soomaaliya meesha ku sii biiraya marka waxaa laga leeyahay danta laga leeyahay waxay tahay in dadka hawiyaha ama daaroodka ama dad kale ee raxweynta in wax u fahmin si markaas madaxa looga haysto mar walba arintaas marka dhibaatooyinka keenayso Somaliland connection ka dhaxay iyo maxaa la yiraahdaa nimanka la yiraahdo shabaabna horey u jiray waana wax dheer oo soo jeetamay ninka la fargudo aad iyo aad baad u mahadsan tahay koonfurta Soomaaliya hal iyo laba hadii aanu dhankaas ka taabano maxaa koonfurta Soomaaliya berri la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya horta waxa arkaynaa asagoo dhig shubay asagii rasaariisi ee duq magaalada Muqdisho aan waxaan loo shubay dhiga ciidamada jid hor ku jira dagaalka markaas kula jira urka Alshabaab deegaanadii lagu dhibtoonaay Alshabaab oo laga saari waayay ayaa la shala laga saaray meeshii la yiraahdo ciidciidka oo calafool dheer dhulkaan ma hadaa iyo wabiga jinkiis ku jirto ee goodka qoteen tida kale goodka waa la yaabaysaa goodka waxa way gurgan marka aan deganahay hadda marka inta laga qoday gurgan nagu dhagan kan ku sii dhagana laga soo baxa markaas hoosta saa lagu dhex socona marka goodkaas waxa ugu dhumin jireen niman kale duqeynta ee shabaabka loo geysanayo iyo madaficda waxaas kaga dhumin jireen marka gududku waa laga saaray madaxweynaha Soomaaliya uu hambaliyay wuxuuna sheegay in hadda dagaalka meel fiican uu marayo marba hadii gududka halkaas laga saaray oo dhanka laga dhigo galgaduud miya marka may hiira waa hiiraan waa hirshabeel waa waa gartay hirshabeel waa dhulkan shabeel ha dhaxwaa marka mar hadii meesha laga saaray waxa loo jeesan doonaa galgaduud sababtoo hirshabeel meesha nimankan dhawr jibin oo soo galeen dhawr jibintana ku fashilmeen oo muddo adiga 20 bari amal ku jira meesha marka hadda waxa u jeesanaa madaxweynaha jid hore dagaalka dhiig la shubayo cuntada la diyaarinayo magaalada Muqdisho waxyaabaha la abaabulay ma maleyn kartid oo ogaadmaan loo yeeto banaanbaxa ka dhacay oo lagu soo horjeeday shabaabka marka sidee marba marka ka dambeyso dowladdu waxa maleysaa inay si bareeshar galinayso shabaabka la soo afjarana ay rabto marka madaxweynaha ku go'an tahay inuu arintaas soo afjaro teda kale magaalada Muqdisho waxa ku sugan Cabdiqaadir Firdhi madaxweyne is sii qaato shacabka reer SSC oo codsi dheer u diray waliba saraakiish u sareeyso in SSC qaatumo waxay ku codsadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre in aqoonsi buuxa siyaal SSC qaatumo oo waxay dhahno in 12 guurdi maxaa la 69 guurdi ka soo wareegtay in aasaaska calanka Soomaaliya ee 1904 tii aasaasay waxay dhahayn oo ku faraxsan waana soo dhaweynina 12 October waxa markaa madaxweynaha ku codsanay dhahayn in dawladda SSC qaatumo sababtoo madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhi u joogo magaalada Muqdisho in loo hirgeliyo taasoo markaasi ay leeyihiin waxaan u baahanahay aqoonsi rasmi ah maamul madax banaan inaan noqonay inaan dawladda Soomaaliya aan kaga baahanahay dawladdana arintaas noo fuliso aan wixii kale oo tasilaad ahna annagaas ka afgaran doon marka waxaan umaleysaa furgudow in isbeddel weyn marka qoladan mowduuca rabo la laadanayaan mise way aqoonsan doonaan haddii horta waxyaabo badan meesha ku jiro oo SSC horta qaatumo in la aqoonsado rajadeeda baarlamaanka ku xirin tahay madaxweynaha Soomaaliya inta warqad qoro waayo aqoonsada ma dhigi karo laakiin baarlamaanka in la marsiiyo oo markaas loo codayo kadibna SSC qaatumo sas dhaqangal ku noqoto wax murna isu keemaana budgetkeed oo saxmo dhaqaale loo baahan yahay SSC u baahan tahay in meesha laga soo saaro oo markaas qaramada loo gudbiyo qaramada dhaqaale ku soo darto inkastoo qaramada iyo China ay si weyn u taageereen SSC qaatumo in la dulmiyo ay sheegeen Soomaaliya inay ku xadgudubto ay sheegeen ana ku qanacsan yihiin qaabka hadda SSC qaatumo wax u qabatay haddana waxay u baahan tahay in dawladda federaalka Soomaaliya loo soo maro dawladda ay hormuud ay ka noqoto dadka maxaa la lahayn caalamkana u sheegto in SSC qaatumo maamul madax bannaan noqotay dulmiga lagu hayana hadda in markaasi ay ayadu iska dulqaaday aysan u baahnayn wax kale laakiin ay u baahan tahay taageero qaramada markaa waxay codsatay in taageero degdeg ah oo dhaqaale la gaarsiiyo nimanka ila SSC qaatumo madan barakac ka soo laabteen guryahoodii wuxuu burbursan ay ku soo laabteen in dhaqaale aad u far badan hadda loo diray oo hay'adda maareynta musiibooyinka ee qaadayso raashin iyo waxyaabo agaabyo far badan oo loo baahnaa in markaas loo qaadayo SSC qaatumo oo la raraayo gaadiid far badan la geyn doono garowe garowe laga sii gudbin doono la geyn doono meesha la yiraahdo maxaa la lahaa magaalada isheeg la saxanota aad iyo aad buu maadsan yahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa gooni oo barnaamijkeena faaqidaad ugu dambeeya kana wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaaliya iyo dowladnimada dalka Soomaaliya barnaamijkeena faaqidaadna imahayeen ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.